بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي مهدل سبحانه وتعالى، إلهي وكليقي مهدل. وحن ما أنت تشعرين كهذا حالة دلكي وما أنت مريو مركو روح حسوسيني يا مركو لوقع إليني يا دادكي مدهارات كورن انتي إلهي نتشاندك ورابيو داد كورن دعوني إلهي سيد أخصاء وبوكسيو. وحن ما أنت إذن ورامي يا كشاكيني يا dalkeenu kun sagaal boqol iyo labiyo sagaashankii ayaa markii dalka la xoreeyey qalalaasa siyaasadeed uu ku bilaabmay oo madaxweynihii sagaalka bilood iyo toddobiyo tobanka beri ilaahay subxaana watacala nasiibiisa ku xoreeyey cabdiraxmaan lagu kacay. Raggii ku kacayna waxaa ka mid ahaa raggaa maanta dalka shalayto jimcihii dadka kulaayey. Ragga ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xoreeyey markii cigaal mar dambe la doortay 1979-kii ilaa maalinta xukunka imanayeen 2017-ka dalku waxaanu ku wadnay inaanu dhisno, nabadiis ka shaqeyno, itiraaf loo doono, horumar loo doono, dimuqraadiyadii aan samaynay. Raggaas dalka wax alaay waxay gacan ka geysteen dib u dhiskiisa, dib u heshiisiinta ma jirin. Maantana waxaan marinaa magay qabs 4 sano barkaa joogeen in Soomaaliland looba nacay awoodood, inuu maanta kursigii dir waqooyi loo bixiyey uu ka qiimo weeyahay wasiirka maanta Muuse. Waxaan marina maanta Soomaaliya oo la odhan jiray ku dayda Soomaaliland inay maanta leeyihiin iyagii naga naxayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ragga reer Soomaaliya ee la soo xiray iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Mowdi oo isna inugu waaniyay nabadgelyo iyo baraare. Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay si aanu ugu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi uu inoo quuri waayo magaca Soomaaliland kooda ka horreeyey Soomaaliya ka horreeyey Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado. Mudaharaadkii anagu waxaanu qabanay horta xaq ma olayna mudaharaadka waanu soconaya waxay ka dambeeyeen Maxamed Kaahino warqad ku soo qorimayno dastuurka aan raacna meesha doono warka mudaharaadina. Anagu waxaanu tii aan raacino nabadgelyada ilaalinno, danta dalka ilaalinno, oo aniga gaari dusha ka fuula idi halkii ina kaahin idi taga aan tagno. Halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay mudaharaadka. Markaanu ku leexanay waddadii berbered maraysay un leexanay xaggii xafiiska waddani ayaa xabad nagu salaamay nagu bilaabatay iyo gaas maasto waxay ahayd dil la qorsheeyo iyo dila wixii halkaa mudaharaadaya 1900 dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay aanu xafiiskii galnay dadkii dhagxan bay nagu waaleen kasoo baxa suuqa nageeya, centerka nageeya. Marka aanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun qof gaarigayga u qabsteen Faisal hubna si qorina si waxaan ku maslaxoon yahay wayna soo been doonaa waxa arkay social media wayna soo been doonaa waana imaansay suuqyo mar haddaa la yidhi dila wixii mudaharaadayo qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anu hubeyn maayo aanu nabad ka shaqeyn jiray dadka hubeyn jiray Muuse oo ahaay warlord ka ahaay way soo been dadku. Mar haddaa la yidhi adoo sii digitaal lagu diliya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsiiyay ugu diliya way saxsoonayn. Anu hubeyn qorisiin bay soo been doonaa arki doontaan. Mudaharaadku waa laga soo dabaxay 5,500 way soo baxeen. Waxa laga mudaharay wax la sheegay 3 magaalo waaweyn dadku dhinteen
gar adag elef weyn salaas caanood berbera buurani inta waraga mudaara hagaas waxaa ku tusaysaa inaa ninkan taqad haysan isna wuxuu yidhi boqol sagaal soo bixin waa lagu yaqaanaa dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy ustuso waxa weeye shalayto habeenkii jimcihii muuse uu khudbadeeyey horta khudbadiisa waynu arkaynaa waa ninkaa isagoo maanta 7 qof dilay 100 dheeraadna dhaawacday markaan lagu daran askarta weli uu hamuumiya dhiig iyo dil kale maalintii maxamed siyaad bare lagu mudaharaaday dhalinyarada u fala xiray hal qof baa umaray inuu ku dhintay innaku may dhaawaceen hadda waa faqashti maantana isagaa si toos u amray la xabad la dhaca ina keenaydii la dhaca xabad waa waxaa loo yidhi xaafadda ay ku badan yihiin qura halaga mutaharaad xabadna hala la dhaco horta muuse waa khudbadiisii xusbi isbedelay oo guddoomiye ka dhigtay nin xusbi ku jiray ayuu muuxis layla ayuu la waashay horan waan idinku sharxay markii siduu u hagaagsanaa ayuu muuxis laga dhigay buu yidhi guddoomiye odani markaas wuxuu dhan bedelay waxaan ka baqayaa muuse hadduu maanta si karaamood ku yimaado halkuu ka ashaadan lahaa inuu xirsi naftu kaga baxdaan ka baqaya si obsess ugu noqday waxa weeye muuse waxaan u sheegaynaa muuse iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicinaya wasiirada ismoodiya waxaad madaxweyne ku noqotay adduunku kuma ictiraafsana waad ogtahay inama ictiraafsana waxaan ku ictiraafay internal ictiraaf gudaynu haysanaayo markaanu anugu ku ogolaanay aan danta dalka ka eegayaan yidhi wuu helay cirana ku yidhi eehoto noqotay haddaanu maanta nidaam ma tiid madaxweyne madaxweyne ma noqonaysa waxaanse muusa noqon doonta kuwa moodiya inuu inankoodii madaxweyne yahayna madaxweyne noqonay wuxuu madaxweyne ku yidhi kalsoonidiida haddaanu kala noqono oon imanaysaa inuu kala noqon waa imanaysaa madaxweynena ma noqonaysid dhulka aan joogna maanta laga mudaharaa in dowladdaad kuma shaqaynayso dowlad ku sheegaagu cashuurteeda in ma bixinaysid cashuur aan naga qaadsa dhulkaanu ka maareynay dhulkaanu degeyna laga taageerna cashuur qaadan maysid haddaad xabad balowdina kan awarja u imanaya Hargeysa halkaasaan isku goobanna ciidamada aanagu hubka u gadnay askartan hubka u gadnay qoryaha u iibinay askar ka dhigtay iyo kuwa foorantka joogana way kala bixi doonaan kuwa taageeray ay kuwa wasiirsaiyo babbigjarka ayag maxamed siyaad bare ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta soomaali 30 kun buu samaystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa oo tilab kala yacay askartu way kala tegi booliisku u kala tegi reerreer bay noqon doonta war joojiya baan leenahay dadka dalkan lacagta gashaday mooliska ka dhistay ee qurux badan kuwa masaajid ka hadlaya eedhistay war haddaynu nabadda ka qaban oo qofka qalda aynu qaban masaajidu jiri maayo daaraha dhaadeera jiri maayo wada muraayati war qabtaan leeyahay war uu qaldan yahay qabto war waxay odhan kari weyda muuse inay kaa waa qaldantay joogay haddaba haddaad anaga tirahay faysal iyo cirra ma jiraan waa bibitooyin waa kala mid dhigtay adna warlord ma noqonaysa aan kuu sheegaya waxay kula tahay intan anagu aanu xusbiyada baabiseeda madaxweyne noqon doonto oo lagu wadooyinka Hargeysa lagu xidhi doono lagu xidhi maayo ceebtii iyo sharaftii baad naga qaaday ilaahay sharafta kaa qaaday soomaali dhan ixtiraamisay aqli nagu fahmiyey lanagu joomiyey deeqsinimo soomaalinimo nabadgelyo intii waad naga baabisay cadowgii maanta waxay leeyihiin joojiya waxayn ka doonay soomaali muuse waxay noo bixinay inoo sameynaya maxamed kahine ay maanta leeyihin hadday halkaa xabadi ka dhacdo ciidankiina uu kala tegi hubka halkaa yeelaya soomaaliland in 30 kala dhisanayna waa la wada qabsan doona waxaa waa inaad ka fikirtaan waxaa nagu maqaala ah inaad leedihiin urur aan jirin oo rajis kareen
oo sharciyiga loo rijin jiray tooska aan la sameeynin oo shakhsiyada in la tirahan mudaharaad bay doonayaan haddii mudaharaadka aan sameeyaan waxa mudaharaad iyo wax kulmi ah kaayagana uu soconayo ugaa uu socdaa waxa iska hor iman doona kulmiye mud taageerayaashii iyo ku iyaga waa iska iman doono dalku wuxuu noqon doona fowd u gali doona shacabka isteli doona ina tara warqad soo qorta oo noo soo weydiista sharci ma hayo mudaharaad shahaadada ma hayo sharci mudaharaad waa kulmiye galbinayay ee ka ila bibitan furanayaaba dul fadhiyay ayaa tan waxaan idin sheegayaa xeer dadka reer Soomaalida digliyada waxa leenahay wariyaal inuu tacab khasaarin warag maxamed kaan iyo muuse biixi war dalka yaa inaga baabin wariyaal inuu xaq tacab khasaarin war kaca oo kaca oo kaca abdiraxmaan oo muumin ahaa ilaa uu naxariis abdiraxmaan axmed cali oo waqtigiisa la siin waayay oo waqtigiisa siin waayay ayaa boor masha lagu qabto laga tashado markay ay heshiin weyday ee sanad la yiri mar hadday heshiin waayeen aan ka tashano oo la keenay ilaa uu naxariisaan maxamed xajaraaygan war maanta la tashado war maanta la tashado intaa inaga burburin war ka casalaadiinta war culimadiinta wataad baacmi sharigow maalintii iimo isbadsa oo ka kaca mutacaliimi tahay kaca khasaare ku jira anu halkan dal baan u imi kursi waa ogtay haddaan kursi doonayo maalintii tolkay baxay ee ka hortagay ayaan raaci lahaa war ka kaca lahay war ka kaca lahay ilaahay waxa ka baryay subxaanahu inuu ka shirkooda ilaahay inaga tolay ilaahay shirkooda inaga hayo salaadi kasteen tugaha salaatay ka walaa ilaahay ilaahay shirkooda inaga hayo ilaahay shirkooda inaga hayo dadku ismidooba nabadiina ilaashada midnimadiina ilaashada qabiilka iyo sunta ay daadinayaan iska ilaaliya waxaan ku darayaa waxa imeed maxaa u dambeeyay kaalaysiisidu wax xalay ka dhacay dilalka xalay ka dhacay afka laafka la duubtay waa wax inoo jiri jiray maaha haddii law and order ku burburo haduu dilku bilaabo dilku u dhacaya annaga khatar ku jirna oo laga yaaba ina kaayin kale dad baa laga keenay xamar xamar dad laga ma keenay haduu cir doonayo dad wax dilaa jabadii siyo jimjahadiintii baa joogay reerkooda hay kuwaas oo leh wax dilay waa qidad la doonayo anaga la nagu dilo waa ina kaayin wax qidad iyo muuse shirka galeena waan noo sheegay ah koox u galeen ee laga joogay si la anaga la noo asaasan gareeyana oo la yiraahdo dadka xamra dilina waan u haynaa taas war dalka naga kharibina خير لا ويانيو يعني والسلام عليكم ورحمة الله كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت